Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah pada Blue Star Media. Hadat kok setiap kenal kena subscribe, like, share, comment. Wa anigo Umar Oscar. Waha markasi wardeg dekane so garti infanan khadir keyo. O dalke itubi lagu hirai. En waha markasi an iswedin doona hadal kasi mardabba. Maxaa ka jira in fanaan Khadir Keyo la xiray iyo sababta loo xiray balse laakiin in youtuber badan baa halkaasi soo sheegeen laakiin lama hubo sababta loo xiray fanaanka oo xirigiis keenay balse laakiin waxa markaasi hadal lagu kulsoon yahay ka soo yiray fanaan Cabdi Daanto aan wada dhageysano hadalkiisa fanaanka sababtan videoga u soo duubay oo horti inuu soo istaagay waxa weeyaan fanaanada oo garanaysan Khadir Keyo oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida geyga Soomaalida dhan laga yaqaana ayaa waxaa lagu xiray dalka Ethiopia. Sidaas darteed waxaan fiidiyoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xiran yahay oo dadaalo badan aan maartay suubinay si aan wax badan arrintaas aan ugu ogaado ani shaqsi ahaanteyda. Marka fanaanku waayahan maalmihii isbuuc u dambeeyay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa shalay ayuu u socdaa dalka Ethiopia gaar ahaan caasimada Addis Ababa. Fanaanka meesha laanta immigrationka ayaa kolay ku dhagtay sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen aanu hadda halkan kama xaqiijin karo laakiin waxaan idiin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xidhay aeroportka xalay toolena uu meesha ku xidhnaa. Marka xalay markuu meesha ku xidhnaa baaritaanka kolay waxbaa socday baaritaankii iyo kulli howlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaalla laakiin meesha xabsiga uu ku xidhan yahay fanaanka kulli hadda idinma xaqiijin karo. Waxaan isku dayayaa inaan wax badan ku ogaado insha allahu ilaa caawa waqtiga dambe ilaa berri gelinka dambe waxaan idin soo xaqiijin doonaa meesha uu ku xidhan yahay. Dad ehelkiis oo xagga jooga oo waalidkii ah laftirkooda waan la hadlay, qadka taraafika ayaan kula hadlay, iyagana waxay iga codsadeen inaan dadka bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago fanaanka inuu xidhan yahay ay waxbana ka qaban waayeen. Marka insha allahu sidaas ula socda waan idin wasalaamaya meel kastoo dadku ka joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Wuxuu ahaa Cabdi Daanto oo markaasi uu ka hadlayay xogta yar uu ka hayay fanaan Khadir Keyo. Ilaahay haddana daawadayaal ma oga sababta lagu xiray dalka Ethiopia. Waxaa markaasi fanaanka uu sheegay in ehelkiisa meesha ku sugan ay ka codsadeen in Khadir Keyo bulsho weynta ay u sheegaan in fanaanka uu xiran yahay. Waxaan markaasi farin u direen in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi wax ay ka qabtaan inaga daba tagaan fanaanka, waayo waa fanaankeeni, waa fanaan qaran Khadir Keyo. Hadalkaasi waa hadal lagu kalsoonaan karo daawadayaal. Waxaa markaasi aad kala socon doontaan warkan wararka xiga ku saabsan fanaan Khadir Keyo. Blue Star Media ayaad kala socon doontaan insha allah biidhnillaahi kariim. Waxaan markaasi aan insha allah biidhnillaahi kariim aan toos ula xiriiri doonaa fanaanka Khadir Keyo haddii insha allah ay noo suurtagasho goortii uu ilaahay kasoo saaray gacantaasi cadowga ah. Waxaan markaasi aan ka wareysan doonaa sababta loo xiray iyo waxa ka dambeeya xirigiisa insha allah biidhnillaahi kariim. Halkaad nagala socotaan waa Blue Star Media. Haddaad ku cusubtay kanaalkeena subscribe, like, share, comment. Wixii warar ah markaasi oo ku saabsan fanaanka weyn Khadir Keyo waxaad kala socon doontiin Blue Star Media. Waa anigu Cumar Oscar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.